asxaabta qaaliga soo dhawaada, wejigaaga maanta waxaan ku wada alaab aan caadi ahayn oo runtii aad iyo aadana uga helay oo ku dhalaalinaysa madow iyo haaro iyo waxaaso dhanna kaa qaadaysa. Haddii wejigaaga kaa qayirma, aad wejiga qayirka dhan kaa baabinayo. Alaabaan inaba caadi ahayn. Wallahi inaan beeni sheeg, wallahi waa magac Ilaahay, laba isbuuc baan isticmaalay. Haddana qof walba wuu iweydiiyaa, maxaad isticmaashay? Anigoo mugdi ku jira oo meel mugdi fadhiya, xataa wejiga waa dhalaalaya. Marka haddii wejigaaga madmadow kaa saarnaa, ama maaragtay xaamilo ahayd, ama umula tahay, ama maaragtay qof walaca tahay, ama maaragtay kaa qayirmay, alaabtan isticmaal. Waxaan ku ballan qaadayaa haddii aad sidaan kuu sheegay afarta shay aan isku dartid inaa wejigaaga isbeddel weyn ku arkaysid. Macaan wejigaaga keliya maahana, gacmaha meel kaste. Bismillaahi raxmaan raxiim, kusoo dhawow sirta nolosha. Asxaabta qaaliga, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir, haddaa hore noola joogtina, aad biyo aadan kaaga mahad celinayaa. Maxay ahaydii maanta waxaan noo wadaa alaaban inaba aan caadi ahayn. Warkii hore war soo dhaaf bay dhihi jirtay Soomaalida oo wejigaaga iyo korkaaga meeshii aad ku dhaqdid isbeddel weyn aad ku arkaysid, madow dhan kaa qaadaysa oo bliich camala, gurigaaga isku cadee, adoo haysta wax dabci ah ayaa isku dhaqi kartaa, madowgana iskaga qaadi kartaa, oo maaragtay waxyaalaha maaragtay ku saaran aad iskaga waxeyn kartaa. Aniga alaabtan aad bay igu shaqeysay. Waxaan rajeynayaa gabar kasta oo walaal ahna inay u shaqeyn doonto. Runtii alaabtan labada isbuuc markaan marsanayay, waxaan marsanayay 3 jeer, laba jeer aan marsanayay, haddana hadda waxaan ka dhigtay joogtan ka dhigtay. Waxaan marsadaa isbuucii 2 jeer. Wejigeyga iyo maxay ahayd gacmahayga, qof kasta oo wejigeyga arka wuxuu islahaa, maxaad marsatay, maxaad isticmaashay? Wax kale lama isticmaalin, wallah inaan been sheegin, wax kale inaan korkayga saas u saarin aan ayada ahayn. Marka ila isoo isticmaal, soo sijaabi, soo arag, lagama sheekeyn karo. Xataa waxaan ku dhahay wixii ku saarnaayo dhan way kaa dejinaysaa. Madowow, haarow, maxay ahayd weji qayirmow, korkaaga qayirmad, waxaaso dhan waa isdeynaysiin. Waxaad yeelanaysaa baan ku dhahay qof maasha allah oo saa u barbarqaysay noqonaysaa. Aniga waxyaalaha ii shaqeeyey ayay ka mid tahay oon aad iyo aad ula dhacay runtii. Waxa aan soo jijaabin ama aan isticmaalinna wallahi aan weligay in keenin. Wax kastee korkeygan ku fiiriya. Marka aniga ii shaqeysaan naftiina la soo jeclaada. Saa marka naftiina in la soo jeclaaday, alaabtaani gabar kastoo wejigeeda ka cabanaysa, ama gabar kastoo ka qayirmay, ama haare ka saaran yahay, ama ay rabto wax dabci ah inay ku nuuriso, alaabtan soo isticmaal. Ku nuuri wax dabci ah. Haddaba maxaan ka bilaabay? Maxay shay ka kooban yihiin? La soco fiidiyooga, koob shaaxa usoo qaado. Waxaan ku dhahay saas u daawo insha allah bilkariim. Halkan waxaan ku haystaa, oon meeshan ku haystaa waxa ukunta cad. Ukunta cad gabdho bliich waayaan. Hadda ka horna waa in sheegay dadka way cadeysaa. Keligeed maahan, waxaan ku darayaa 4 shay oo kaleete, ayada ayaa 5 ku ah. Laakiin wax laga hadli karo maahan. Haddii hee, saasa u barbarqaysa, saas mugdi haddaa joogta xataa qofka leer badu noqonaysaa. Oo wallaahi inaan been sheegin, wallaahi waa magac Ilaahay, kuma dhaarnaya ciyaar. Aniga way ii shaqeysa, laakiin gabardii oo maaragtay sidaan u sheega u isticmaasha, dabcan way u shaqeynaysaa. Oo qofka bulaadanka wejigiisa ma dhihi kari wejigiisa aniga anaa ah, laakiin wejiyada dadka waa isku mid, Soomaalida badanaa isku kalar baan nahay. Marka maxay ahaydi garaac ukunta si fiican baad u garaacaysaa, meesha cad baad ka qaadanaysaa, midda jaalaha maahan. Waad garaacaysaa, waa garaacaysaa, garaacaysaa, waa isdhex gelinaysaa. Ayadiiba waxay noqonaysaa aan ku dhahay dawada kiimikada oo la isku darsada ayay noqonaysaa, baad ka dhigaysaa markaa garaacdid. Marka maxaa kaloo ku darayaa? Waxyaalihii aan ku darayo iyo markaa wejigaaga aa marisid ama gacmahaaga ku dhaqatid, adiga muraayadda iyo adiga ma kala dhammaanaysiin. Saasaa isku fiirinay, maxaad isticmaashay, maxaad waxaasaad leedahay? Sideedaba ha isnacin, ha islaabin. Caruurta markaad haysatid, xiliyada jaaniska aad haysid, wejigaaga wax yar oo adiga maarata kuu shaqeynaya marso. Waxaa markaad marsanaysidna gabdho, had xiisaan qaadna. Xiisaheena waxa waaye, maanta waxaan bilaabayna waa ka tegayna. Beri waxaan bilaabay ka tagno, 2 beri marso, 3 beri marso. Inay kuu shaqeysa fiiri. Markaad aragtid inay kuu shaqeysay, waxaas joogta ka dhigo. Laakiin markayna kuu shaqeyn ood aragtid inay kuu shaqeyn, iska daa, wax kale raasi. Halkan waxaan ku haystaa waxaa baking soda. Baking soda-da qofka madowga iyo waxyaalahaas kala dagaashaa, wejiga dhan way kuu kelin garaynaysaa. Meeshii aad iska marisay oo kelin bay kaaga dhigaysaa. Aad iyo aad bay bliich camal bay waaye, aad iyo aad bay qofka wejigiisa u dhaqdaa, korkiisa u dhaqdaa.
hadda wax ku darsatid waxyaalaha aad isticmaalis hadaa ku darsatid si fiican ugu garaac markaad ku garaacdi ku garaacdid baking soodada maahan maxay ahayd baking soodooyinka kaleete oo ma aragtay ma aqaani gabdhaha maani waxaa hadda ka hor soo geli waxay ugu dhahay ama baking soodada waa tee marka baking butter ka iyo baking soodaay kala tahay marka baking butterka maahan waa baking soodo markaa sidaas ugu garaacdid oo sidii ukuntii iyadii aad isdhex gelisay si fiican isugu walaaqdid waxaa sameynaysaa wixii kaleeta aan kuu sheegaya ayaad ku daraysaa gabdhow alaabtaani markaa soo isticmaashid insha allah birkani waa inbaryayaay bal ila soo jijaabiya halkan waxaan ku haystaa warango warangada waa warangadeena caadiga ah warangada lagama sheekeyn karo waa midda xalweeda lagu darsado warangada warangada bismillah maasha allah waxyaalaha aad ku dirsatid aad ku dhaqatid korkaaga ku dhaqatid waxay kamid tahay kow waxay kamid tahay waxa oo qofka kelin kareeya waxa qofka ma aragtay kalarkiisa soo saara waxa la dagaala kiimikada iyo waxyaalaha jirkaaga wixii ku jira dhan kaa saaraya ayaa lamid tahay warangada adiga inta qiyaas adaa samaysanaya laakiin aniga hadda intaan qasanayo ayaa ii sheega alaabtan laba biri ayaa isticmaalisaa ka badan ma isticmaali karti labada biri ani finjiyeerkan gashtay finjiyeer banaan ma dhigin oo been ilacaayay subaxii baan marsadaa midna marna galabtiyaa marsadaa haddii lasma weydiin karo bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku sheegay maba garanayay ya ilaa adii aad soo jijaabisid hadde ammaantiida ma dhammaanayso marka waad garaacaysaa si fiicanba sidii maaragtay aaisku dhex gelinaysaa waxa dhan aad isku dhex gelinaya isku walaaqaysaa markaad marsanaysidna alaabtaani maalmaha ugu horeysa saddex biri marso saddex biri maalinta saddex jeer wiigii saddex jeer marso adi wiigii kabacdi maalinta laba wiigii laba jeer ama maxay ahayd wiigii saddex jeer marso hadee adiga aa rabtid aniga wiigii laba jeer baan marsadaa hadda isbeddel weynaan ka dareema wejigeygi waxaan ku dhahay waa laiskaa weydiin wallahi been ku sheegeyna anigoo mugdi ku jira baa walaashay waxay dhahay zeeda wejiga maxaa marsata walaale maxoo la barbarqaysaa lagama sheekeyn karo maasha allah idhah baan ku dhahaa qof walba maasha allah idhah waa ku booda dadka marka sekretkayga oon hadda aan ma aragtay aada iyo aada ugu haysta labadan isbuuc waa alaabtan alaabaana soo jijaabina ma inkeelo hadda anaa marsanayan waa arkaysin wejiga anigoo gacmahay ku dhaqayna hadda videogan waa ku jira gacmahan ku dhaqday maxay ahaydii meelaha madmadow waxaas dhan aa isaga dhaqaysaa aad bay ku cadeynaysa liinta aada iyo aad waxay la dagaashaa dadka ma aragtay jirkiisa waxyaalaha wasaqda ku jirtay la dagaashaa qofkan waxaan ku dhaha waxay ku siinaysaa maarata dhalaalay ku siinaysaa liin baan ku daray wax yar baan ku daray markaad ku dirtid waa isku qaraacaysaa aada iyo aad baa isku qaraacaysaa dhegdhegdhegdheg iskugu siinaysaa waa wax sahlan runtii waa afar shay oo gurigaagana ka helaysid kuuna sahlan haddana gabdhow quruxda quruxda dhalaalka caddaanta jirkaaga saa u barbirqaysa la isweydiineen marka insha allah bilkariim gabadhii oo rabta inay wejigeeda ku cadeyso wax dibci ah ku waxeyso bliis waan barya wallah waan dhaartay inaan been sheegeyna hal kelimado beenana ku sheegeyna alaabtaani waan ka dhaqayriyay gacmaha meelaha ku madmadow iska mare meel kaste ood ada rabti inaa isku waxeyso iskaaga dhaq aniga waxaan ka hadli kara maahan lifekeyga waxaan ka baqayaaba inaa maalin kasta habeen kasta inaa marsadaan ka baqayaa sababto ah wixii kuu shaqeeya oo aada uga heshid waa la marsanaysaa hadda gacmahayga waa kuwanaa anoo ku dhaqaya gacmaha meelaha madmadow isaga dhaq gacmaha meelaha madmadow waxaa madoosiya biyaha biyaha kulula madoosiya gabadha markay xoogaa ay castahana waa qasab meelaha yaryar xudunta meesha maaratay oo ka laamanta ximnaha ka laaban way madoobaadaan marka waxyaalahaasoo dhan waa caadi laakiin waxaad ku dhaqaysaa waxa najiraala ku xog haa ka samrin kuxog way kaa baabinayaan biyaha qabowna iska yaree daasad hadhowti dambata waxaan noqonaysaa baan ku dhahay bismillahi ramaan raxiim cunug yarkaayo xaawa dhashay adiga isku gacmaha yeelanaysiin isku gacmaha isku dhalaalaysiin isku sibaad u dhalaalaysiin marka sidaas aniga ii shaqaysay adigana waxaan kuu rajayn inay kuu shaqayso ka faa'iidi doontid gabdhaha dhan oo maaragtay saxaabahaagana la wadaag oo uga faa'iide meelihii ku madmadoobo dhan xibnahaaga iska mari wejigaaga iska mari aada iyo aada waxaan dhaa mujadin mujadin hadda wataas hadda anoo marsanaya aada iyo aada bay ku anfici doontaa because markii aada wejigaaga marisid waxaa u deynaysaa 10 minute aa u deynaysaa 10 minute kabacdi biyo qabooba uga dhaqaysaa bismillah muraayadda markaad tagtid adu ha isjeclaan adugu hee ha isjeclaana ku dha 10 jeeraasa aad isku fiirinaysaa maxaa kaa qalda qurux badinida warma